bulshada xeerale ee gobolka Galgaduud ayaa hub gaadiyay dagaal iyo ciidamo ay si gaar ah gacanta ugu hayeen kooreejiyay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre oo shalay socdaal shaqo ku tagay xeerale bulshada xeerale ee ra'iisul wasaaraha Khayre u sheegay inay hubka gaadiidka iyo ciidanka ku wareejinayaan si ay qayb uga qaataan nabadeynta iyo horumarka deegaanka waxa ayna dawladda Soomaaliya ka codsadeen in amaanka deegaanka iyadu la wareegto Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo bulshada uga mahadceliyay go'aanka geesinimada leh qaybna ka qaadanaya qorshaha dib u heshiisiinta nabadgelyada iyo is-aaminada ayaa sheegay in sugidda amniga xeerale ay dawladdu damaanad qaadi doonto waxaan rabaa inaan halkan ka cadeeyo inay nagu soo wareejiyeen baabuurtaas ciidamada ah oo gaashaaman oo ilaa beebayaasha ay ku jiraan oo qoryo saaran yihiin oo ay yiraahdeen waxaan u soo milkiyeynay dawladda Soomaaliyeed iyaga iyo ciidankii saarnaaba dawladda Soomaaliyeedna ay ka gudoontay halkan oon faraayo taliyaha xoogga inuu sida ugu dhaqsaha badan ugu soo diro dad una yimaado gawaaridan sidoo kale ciidanka halkan jooga in la qarameeyo la diiwaan geliyo tababarkii u baahan yihiin la siiyo magaaladan amnigeeda ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kala duwan ay sida ugu dhaqsaha badan uga howlgalaan amaanadan waxaa idin imaan doona wafdi ka socda taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed inta uu ka imaanayaan waa ku simaysan laakiin halkan waxaan rabaa inaan fariin uga diro shacabka Soomaaliyeed aan iraahdo waxa meeshan ka muuqda maanta waa tusaale ah dowladnimadii Soomaaliyeed oo hana qaaday tusaale mudan in tallaabada walaalahay reer xeerale ay qaadeen lagu daydo dowladduna ay ballan qaado inay dadka reer xeerale oo soo hibeeyay hubkii ay haysteen dowladdu ay amnigooda ka shaqeyso dalkeennoo dhammi intaas keliya raba dowladdoo la aamino iyo dowladdoo dadkeeda aamin u noqota hubka ay dowladdu hayso oo shacabka Soomaaliyeed lagu difaaco cadowgana looga difaaco iyo cid walba oo shacab oo hub haysa inay ogaato inaan shacab hub hay karin ee lagu soo wareejiyay dowladda federaalka Soomaaliya waxaan u soconnay nabadeyn waxaan u soconnay dib u dhis dowlad goboleedka Galmudug waxaan u soconnay isu soo dhaweyn hadda waxaan ka nimid Huurshe waxaana joognaa xeerale halkaasoo xurguf ay ka jirto oo aan rabno in aan xal degdeg ah u helno waliba intaan halkan joogno waa idinku ammaanayaa.